munaasabadan oo ay ka qayb galeen sanatar, wasiir, saraakiil ciidan iyo waxgarad kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan qada sharafta ahayd ayaa loo sameeyey boqor cismaan oo maxamuud burmado oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliland oo maalmahan booqasho ku jooga isaga iyo wafdi uu hogaaminayay, waxaana casuumaadda u fidiyay beesha karanle oo ka mid ah meelaha degan magaalada Muqdisho. munaasabadda intii ay socotay waxaa hadalla kasoo jeediyay siyaasiyiinta, madaxda dhaqanka, saraakiil ciidan, waxaana boqorka iyo wafdigiisa la guddoonsiiyey hadiyado qaali ah oo ay ku jiraan laba faras oo lagu maamuusay. Ugaas cabdullaahi ugaas xaashi ugaas farax cadda ayaa sheegay in boqor buurmado uu yahay boqorka geeska afrika, islamarkaasina uu mudan yahay in munaasabadan iyo mid ka heesareysa muqdisho loogu sameeyo. ma hilmaamina waqtiba cariir ugu noqday arabaa adaaba hore ugu dhawaaqay, laakiinna waxaan kuu soo jeedinaa xoojina safarkan sigiisa koowaadna baydhabo ka bilowday iyo bay iyo bakool gaar ahaan caasimada baydhabo inaa ka bilowday. sidoo kale guddoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha hawiye nabadoon maxamed xasan xaad iyo sanatar axmed dhuxulow dhagdheer ayaa munaasabadda eedana fikirkooda ka dhiibtay. salaan kadib xafladda sida aad maqlayseen waa xaflad soo dhoweyn maamuusid boqor cismaan ow maxamuud iyo martidiisa la socota ama wafdiga la socda oo siyaasad iyo dhaqanba isugu jira. mar koobaad iyo mar labaad soo dhowaada magaalada Muqdisho ku soo dhowaada walaaltinimo iyo jacayl ku soo dhowaada khaasatan degmada Daynila ku soo dhowaada boqorka iyo bahda kore la socotaba waxaan leenahay degmada Daynil ama magaalada Muqdisho waa steeringkii magaalada Muqdisho degmada Daynil waa shukaanti magaalada Muqdisho degmada Daynil waxay ku gaar tahay uga duwan tahay magaalada Muqdisho. waxay xuduud leedahay labada shabeelle, shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe. waa meel boqorka aniga in badanaan saaxiib nahay, ilaa 10 sano si gaar u wada shaqaynaynay. boqor cismaan wuxuu jecel yahay dhulka miyiga leh, waa nin geel fara badan uu leeyahay, waa nin xoolaha jecel. marka boqor cismaan meeshaan waxay kulmisay magaalada waa degmo ka mid ah, waa dhul beereed oo waxay xuduud leedahay webiga. sidoo kale munaasabadda waxaa hadalla soo dhoweyn mahadcelin iyo guwaabo isugu jirta kasoo jeediyey xildhibaano, saraakiil, madaxda dhaqanka iyo waxgarad kale. waxaan leeyahay boqorka waftigiisa halkaa waxaa idinku soo dhoweyhaya beesha karan la hawiye oo gobolka Banaadir si xoog badan u degan, qalbi furan iyo kalsami iyo laab wanaagsan. laab wanaagsan waxaan leenahay kusoo dhawaada boqorka waftigiisa wasiir Dube oo weligay arag inaan warkiisa maqlaba hortayda fadhiyaa. waxaan leeyahay soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada, sharaf ku soo dhawaada. halkaa waxaa idinku soo dhaweyhaa karan la hawiye oo magaalo madaxda gobolka Banaadir dadka u qawida badan ah, ugu sharafta badan ah, wax laga weydiiye ah. waxaan leeyahay kusoo dhawaada soo dhaweynka bacdi boqorka waftigiisa waxaan leenahay xamar hadda garaaro beledka hoose aadine meeshaan imaada sharafta badan, deegaanka wanaagsan leh, kusoo dhawaada wax ka soo dega. marka waxaan u baahannahay geesinimadaadi iyo codkarnimadaadi iyo boqornimadaadi aad ilaa afrika ka gaartay inaad soomaaliya ku soo celiso gudaheeda. waxaan u malaynaa soo noqoshadaadu farxad weyn bay noo tahay. aad magaalada Muqdisho soo booqatay, waxaan salaan annaguna aan rabnaa niyada inaan kuugu dhiibno dadkii aad ka timid Soomaaliland. waxaan leenahay boqorow maanta Soomaaliya way isu baahan tahay, rajadaasuna rajo weyn weyn inaad fura u noqoto Soomaali waan rajaynaynaa. waxa la isku hayaahuna wax waqtiyo badan laga hadli jiray lagana hadli doono waaye, laakiin Soomaaliya inay isu baahan tahay qof kastoo Soomaaliya waa ogtahay. waxaan ku leenahay hoggaankaada iyo boqornimadaada iyo karaamadaada Soomaali ku tijaabi, insha Allah waa ku guuleysanaysaa. annaguna
gacmo furan iyo niyad aan kugu soo dhaweynaynaa hadaan nahay dadka reer Muqdisho gaar ahaan gogosha halka ka fidsana beesha karan la hawiye ee halkan ku dhigeen maanta waxaan ku tusaynaa niyadeena inay niyad fiican ku tahay waxaan ugaaska yiri hadaayay adiga iyo bahdaaduba daynin la waxaad rabtaan ka soo qaata dhulkaanu dhul cusub waayay deegaan boqorka sartiisa inaan dhisno waa ku qasbanahay boqor hadaad rabto inaad hadaad geel aad inaad ilaashato rabtana geel meel lagu dhaqan waa ku taal halkan iyahoon waxaan ka mahadcelinaynaa mahadan la soo koobi karay bacda alxamdulilaahi qada sharaftan iyo soo dhaweynta aadka u qiimaha badan ee boqor cismaan aw maxamuud ah u soo dhaweysan iyo waftiga ballaadhan ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iskugu jira waa ka mahadcelinaynaa beelweynta karinla hawiye curadkii hawiye gaar ahaan beesha murursade iyo deegaankeedan degmadeedan dayniile ee quruxda badan qiimaha badan aada baan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad runtii ugaasku gogoshu dhigaynaa waa gogol farxad iyo qiimo badan leh waqtigoo iska yar daraaddii waxaan rabaa ma jiro waxaan rabaa un mahadcelin inaan ka mahadcelinno maanta munaasabaddan weyn ee lagu soo dhaweeyey degmada dayniile boqorkii geeska afrika boqor cismaan aw maxamuud buur madow oo ay ku soo dhaweeyeen beeshan ballaadhan ee uu hoggaaminayo ugaas cabdilaahi ugaas xaashi ugaas faracadde iyo beesha weyn ee uu ka soo jeedo ee degta galmudug gobolka banaadir iyo koonfur galbeed ugaaska iyo beeshiisa weynba waxaan uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta ay boqorka soo dhaweeyeen runtii soo dhaweyntani waa mid taariikhi ah waxaan akhriyey buug uu qoray ambaasador cawil 1962 oo ay hadda ka soo wareegtay 60 sannadood oo dhowdhow ayaa waxaa loo beddelay ceelbuur ambaasador cawil baa guddoomiyaha degmada ceelbuur laga dhigay buuggiisuu ku qoray in ugaaska awowgii ugaas faracadde ku soo dhaweeyey sidaa maanta ugaas faracadde uu boqor buur madow u soo dhaweeyey waa 60 guuro waa soo dhaweynta soo dhaweynteedii waa ka mahadcelinaynaa sharaf baanu u arkaynaa karaamaanu u arkaynaa anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta deegaanada boqorka waxaan leeyahay waa idinka guddoonay waana idinka mahadcelinaynaa waana nalagu leeyahay labadaas soo dhaweynoodba tan guud waxaan isleeyahay sidaa boqor cismaan sheegay wax badan baa dadka ka dhaxeeya waxaasna waxaa muhiima inay sii socdaan la ilaaliyo la weyneeyo waqtigii waxaynu taagannahay dadku qadaynayeen hadal badan looma baahna kaftanno dambe way inoo soo socdaan kambeynaaba soo socdo kaftan la waayi maayo mar kalena waa idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gunti iyo gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray boqorka geeska afrika boqor cismaan oo maxamuud buur madow oo soo dhaweynta loo sameeyey ka mahadceliyay isagoo xusay in waqti dambe ay si wanaagsan isku wareysan doonaan inta uu muqdisho ka ama bixin ka horow ama ka cadeeba kuusatay niman haddii lay soo kiciyeen waxa weeyaan mar labaad si kuweyno furay mar labaad malaa yelmaali ku cel soogaabaad ayibi mar haddii aad arkay taagee laga hadlayo inaad laba kelmadood ku yidhaahdo marka hore beelweynta karinle ee uu hogaaminayo gogashan iyo casumaadan iyo qaabilaadan iyo milkahan iyo maamuuskan aadkii aad ku ballaadhan oo inoo furay ugaas cabdullaahi faracadde iyo garbihiisa marka hore aad iyo aad baad nagu soo dhaweysay anaguna waanu kusoo dhawaanay
وكما هدعلنينا وكعبا بودي دونا مسكح ليضا هي خصوص ليضا لإنتان اللهي وكو ورناطون تا سيدي أنا لقاري كرحي إيبا اللعبني إذا لو كسو لوي إعياتي فرطة هي نقنك إيه برباطي قبلوه قابليين آدي أدباركم هدعلنينا سردوينتا وضياشا شيفافكا ايو عقاشا وقاسكا قربيه ساها يسرطانا داي ملاح داي وزيرا داي ودوبياشا ماموسا ايو سردوينا أدباركم هدعلنينا بيشة وحن مولينينا داتك عاد وحبادن سيقلونا هايو وحبادن بارونا يسيقلونا ستار تي في مقدشو حول هذا الله عقوه حرفظها علمي قوكري واهنان كحرن ودك دقيح القدشدة حسل شدة أمانة حقين دي دهبشيل باكو عاني كدر شد دهبشيل كوه اللعقت هذا يد دهب دي قوني سولو ينقل كاتكون نوريد الباب كيسة شوغنا آير فرينت اللعقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرون يا حرفظها وحسوسار حنان كي بلوشدة حيركونا اسلام يوما انت كوح السليه لقد لعقت هذا دهبشيل بانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون هذا كلا
current account, saving account, iyo investment account. Ku xiro account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab. Adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel, waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo. Si toosan aad uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.